qudhayda ayaa ka mid ah dadka isticmaalkeeda yaqaana. Waxa ay ka mid tahay tirada qudaarta ee sida gooniga ah loo isticmaali karo. Magaceedu waa karooto. Dadka qaar waxa ay la baxeen kaawaha aragga, yacni iftiinka indhaha ayay kordhisaa. Waxa ay caafimaad u tahay waxyaabo kale oo badan. Qayb ka mid ah suuqyada ayaaba keligeed lagu iibiyaa, waana sababta dadka inta badan ay u jecel yihiin isticmaalkeeda. Hooyo Madiine Yacquub Cismaan oo halkan ku gadeysa karootada ayaa ka waramaysa sida ay ku baxdo iyo hab abuuristeeda. Karootada wallahi xoog aad kini waa iska dheertaa, kini waa la isuga horta. Waa la soolaa horta koo, kadib markii la soolo buur dhinacyo oo biyahan marayna lagu shubaa. Marka haddii xoogaa aad loo badin burqaad weynaana yarise ahane, xoogaa waa kala dhaqaajisa buruq u weynaato. Kadib markay bislaato waxaa lagu fahmaa buruq afkahor waa soo bixinaya banaankay keenay. Haddii bislaan gudaha ku jiray waa la awuuraa, mar injika la awuuraa, mar injika la awuuraa la waraabinaa, markii la waraabiyo kadib way soo bixin. Mar maas yacni xirmada karootada ah ayay sheegaysaa inay gadaan 20,000 ilaa 18,000 oo shilin Soomaali ah, halka kuwa kalena ay sheegayso in ay gadaan 50,000 iyo wax ka badan. Waxaana intaasi ku dartay inay daawo u tahay waxyaabo badan. Adiga had bisha had saan kusoo bislaatay waxa uu labo waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.